waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka dhacay gaar ahaan madaxtooyada dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xaflad si heer sare loo soo ogaasimay taasi oo qalin jibinayeen arday gaaraysa ku dhawaad 103 arday oo ka qalin jibinayeen jaamacadda Koonfur Soomaaliya oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo xaflada qalin jibinta ayaa waxaa ka soo qayb galay ugu horeeyay madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa munaasabada qayb ka ah fanaaniinta kooxda Bayhaw oo meesha ku soo bandhigay suugaan ay ku wacyigelinayaan ayna ku amaanayaan hannaanka waxbarasho ee jaamacadda Koonfur Soomaaliya gaartay. Waxaa meesha ugu horeyntii ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka socda jaamacadda Koonfur Soomaaliya iyo maamulaha iska jiraan haddii aad dib galay ee dheera si kubaha nagaana tan kale kale waa xafladu ma waa xafladii afaraad oo jaamacadda Koonfur Soomaaliya qabsatay oo kale inta kale shee inkastoo balan jabin waraana inkastoo culmination kaasay waa idin danta xoogaha dibintaasay isu qabsaday balan bedelashe araa badan leh waa may kale waqti iyo waaliya marbalena hambalyo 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 waa geed waa maalintii waa maalintii xalay waa maalintii si kala haytan maalintii adduunku waa waa geedintii si xustaan waa waa maalin sharaf siinna waa maalin qiimo siinna waa waalib nu siin ka soo noo mid la raay si doona een marta oo macnaa si marka aad maalaan is habartan intii dadka shaqayn karo irtiino oo kalsoonu si qabna haga baa la soo leeyo munaasabadii afaraad ee qalab bedelashada oo runtii qalin bedelada hayaan arday turun dhaafasa boqol iyo saddex arday iyo runtii waliba leenu inta hambalyayay anoo ka hadalow magaca kiikay iyo kan jaamacadda Koonfurta Soomaaliya hambalye iyo bugaadin iyo waliba diray dhammaan ardayda qalin jibiyaasha oo runtii geen iska jaran ilaa iyo dhowr qaybood oo hata meelan nin sheegay oo in tiradan ka badan kulliyadda caafimaadka ku baxeen qaybaha public health-ga qaybaha nurses-ga sidoo kale qaybta maamulka iyo maaraynta business administration saas oo kale qaybta sharci ee looga iyo qaybta kale ee dambuurta oo macalimiin ee oo ku baxeen kulliyadda waxbarashada runta dhamaantii oo farxadda yani yala qaybsadaan geega marka ma hadlagay dhammaan qof kasta ha ajiibi dacwada iyo yeeritaanka geeg lagu weerinayay ka aniga kala qayb galaan munaasabada qaaliga ah ee farxadda badan runtii geediyada ka baxay bagaana wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliin sare ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyagana ka mid ah masuuliyiinta wasiirada ka soo qayb galay munaasabada ayaa ka hadlay dhankooda in marka mar mar jiraan in la yimaado dowladdu taas ugu yeelato dowladdu Soomaaliya iyo dadka markaasna waxay hubiyeen in madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo gabagabadii munaasabad ka hadlay ayaa baaq u diray mas'uuliyiinta iyo sidoo kale wax garadka ku dhaqan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay ka qayb qaataan horumarinta waxbarashada deegaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
inay goobjoog ka ahaano arday tiradooda ay gaarayso 103 arday oo qalinjabinaysa ama qalinbadalinaysa. Qalinjabinta iyo qalinbadalashada waa isku mahlo, laakiin labada xidmad kala duwan ay leedahay. Sida uu sheegay Professor Ruuhu, dadkii hore waxay dhihi jireen qalinjabin. Qalinjabin waxay ahayd waxbarashada yareed. Markii wax la barto meel lamid ahay lahayd oo haddii la gaaro la iska joogsanayo, laakiin hadda waxbarashada waa sii weynaatay, waa la bartay, ma joogsanayso. Marka ardayda markii uu dhameeyo qur-aanka oo uu 114 dhameeyo, waxaa la dhihi jiray waa qalinjabinayaa, bas waa qalinjaba ma qaadayo, waa waabaxay, waa qalinka yaa la jirnay, waxbarashadana ma jirto. Laakiin tii hadda qalinbadalashada waxbarashadii hore oo aada waxbaranaysay yaad ka gudubtay qalinkii horaa dhigtay mid kale cusub oo hor. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo eDahab, hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.